magaalada boosaaso 1500 qof oo isugu jira qaxooti Soomaaliyeed iyo Yemeniyiin ayaa ka soo degay kuwaas oo naftooda kala soo cararay dagaalada dalka Yemen maamulka gobolka Bari iyo mas'uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa soo dhaweeyay maxamed xasan dhalo ayaa boosaaso faafaynta warkaasi nooga soo diray doonidan maanta soo gaartay dekedda magaalada boosaaso ayaa sidee dad tiradoodu ku dhaafayso 1700 qof kuwaas oo isugu jiray haween caruur waayeel oo dhamaantood wajigooda laga dareemayay diifta iyo safarka dheer oo ay soo galeen isduwaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Bari maamulka gobolka Bari ayaa ka qayb qaatay soo dhaweynta dekedda loogu sameeyay dadkani ka soo cararay colaadaha ka taagan wadanka Yemen waxaana dadkan lagula dadaalayay in loo fidiyo taakulayntii walaaltinimo ee dowladda Puntland shacabkeeda iyo hay'adaha ka hawlgala deegaanada Puntland ay u fidin jireen dadka ka yimaada wadanka Yemen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdullaahi Fiito ayaa ka warbixiyay dadkani ka soo cararay dagaalka taagan wadanka Yemen tiradooda iyo noocyada dad ay kala ahaayeen waxaana gudoomiye ku-xigeenka uu sheegay in dadkan loo kala qaybiyay laba qaybood halka qaar ka mid ah aadeen magaalada Boosaaso ay cid ka garanayeen kuwa kaletana la geeyay xerada qaxootiga loogu talagalay oo ku taala magaalada Boosaaso waxaa maanta soo gaaray marsada Boosaaso oo isdee dooni la yahay Suudaano dad ilaa 1700 oo qof ah waxay kala yihiin 400 iyo 403 oo caruur ah 592 dumar ah iyo 439 waxay yihiin rag intaasuba saaka ayay soo degeen ilaa saaka iyaga ka hawlanayn waxaan u kala saaray laba qaybood qayb magaalada gashay oo dadka ay xaafada dad garanayeen oo dadka ay garanayeen ahalka ha aaday qaybta u badana waxaan u geeyney oo u raray centerkii loogu talagalay inay dadkaasi ku nastaan hadhowna ay laga qaado sidii ay u bilowday Puntland ayay ugu gacanta ugu haysaa oo weli uga shaqeynaysaa ilaa iyo ay ka gaarto in waddankaas cid ka imaan weyda la waayo oo nabad ka timaado oo u heelan tahay hay'adaha dowladda shacabka Puntland qolaha qolada meediyada kulli waxaan gacan la siinayaa dadkaas iyo hoodi iyo cuntadoodii iyo raashinkoodii iyo baabuurta qaadi lahayd iyo caafimaadkoodii ambalaasyadii iyo kulli dadka oo dhan meesha ayaa diyaar loo yahay isduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Bari maxamed axmed maxamuud ugaas ayaa sheegay in Puntland ay ka go'an tahay soo dhaweynta dadka walaalaheeda ee ka soo cararaya colaadaha ka taagan wadanka Yemen soo dhaweynta dadka qariibka ama dadka muwaadiniinta dadka yemeniinta ee walaalaheena oo ka soo noqonaya dagaalada ka socda dalka Yemen ayay waxay qayb ka tahay tiradan maanta timid waxayna ka dhigaysaa 2000 iyo wax la jira marka lagu daro qorshihii hore in la sameeyo Puntland sidoo kale waxaa warbaahinta dowladda Puntland la hadlay qaar ka mid ah dadkani ka soo cararay colaadaha ka taagan wadanka Yemen waxaana ay dowladda Puntland iyo shacabkeeda uga mahadceliyeen soo dhaweynta mugalaha loogu sameeyay dekedda magaalada Boosaaso ku soo dhaweeyay Puntland yani wax aad iyo aad u sarreeya weeye yani si sharaf leh ku soo dhaweeyay ma ku qaabilay wadanka ay dad yimid oo aan qariib ahayn sideed aan loo soo dhaweeyay waan soo dhaweysay buskudkayna biyahayna fidhigayna firaashkayna iyana siisi buqleng madaxa korkiisa la saaraa yabadii buqleng madaxa korkiisa saaraysaa cabdi weli labadayda dhooldhaayahaygiiow kan ku dhaartow ilaahay wax kuuma dhimo cabdi weli ceeb laaba cindigayga raaxadiis cayuunbaa badna il cadaaba kaa dabool cabdi weli nebi maxamed falligiisa naar ha gelin ninkii ku nacaaya rabbi oo nuxuus ka yeel madaxweynaha sida sharafta leh noo soo dhaweeyey haddaan lahay raxmaraawi tan iyo bishii afraad ayaa waxaa dekedda weyn ee magaalada Boosaaso soo gaarayay doonyo sida qaxooti kuwaas oo dadka Puntland iyo dowladooduba ay soo dhaweynayeen maxamed xasan warbaahinta dowladda Puntland magaalada Boosaaso ee gobolka Bari